kulanti wacan oo wanaagsan daawada iyaal ku soo dhawaada wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media. Waa habeennimo khamiisa, taariikhdu waa 8/10/2020. Qodobada aad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ay burburiyeen saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen gobollada shabeellooyinka dhexe, iyo warar dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo maanta la sheegay in ururka Al-Shabaab ay sii daayeen oo warar dambe ay ka soo baxeen iyada oo ay ka wada hadleen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya warka cusub ee soo baxaya. Sidoo kale, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa waxa ay gubeen gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu soo waday magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aden Cadde International Airport ee magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay haweeney ilmo yar soo xadaya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo wax ka beddel ku samaysay heshiiskii ku saabsanaa dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee horay Turkiga loola galaya. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnaalka dooya dheer media. Daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee gorgore ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. War ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu u qoraa sida tan: ciidanka kamaandooska gorgor iyo guutooyinka 7-aad iyo 3-aad ee xoogga dalka ayaa howlgal la qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanna ka tirsan gobollada shabeellada dhexe iyo sidoo kale shabeellada hoose. Howlgalka ayaa ciidanka waxa ay ku burburiyeen maxkamad beeneed iyo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen, kuwaasi oo ay dadka ugu yeeri jireen isla markaasina ay ku baadi jireen. Waxaana sidoo kale ciidanka ay howlgalka ay ku dileen horjoogihii argagixisada u qaabilsana deegaanka Basra oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka shabeellada hoose, iyaga oo fashiliyey qaraxyo lagu soo raray gaadhi xamuula laguna soo waday magaalada Muqdisho sida warbixinta lagu sheegay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye guuto Odawa Yuusuf Raage ayaa idaacadda codka ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay burburinta goobaha nabadiidka dadka ay ku baadaan, isaga oo xusay in ciidanka ay cagta mariyeen goobo badan oo Al-Shabaab ay ku dhumaalaysan jireen. Odawa ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga ay u diyaarsan yihiin sidii ay dalka oo dhan looga sifayn lahaa ururka Al-Shabaab, isla markaasina dadka loo gaarsiin lahaa sistemka adeega dowladda. Geesiyaasha xoogga dalka ayaa dardargeliyay howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyaga oo toddobaadkan gudihiisa deegaana dhowra kala wareegay gacan ku haynta ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay gubeen gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu waday magaalada Muqdisho. Ciidanka kamaandooska ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal la qorshaysan oo lagu gubay gaadiid deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka shabeellada hoose fuliyey. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen gaadhi nooca Soomaalidu ay u taqaano dhayne oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaasina la doonayay in lagu dhibaatayo shacabka Soomaaliyeed. Gaadhi weyn oo ay Al-Shabaab ku soo rartay waxyaabaha qarxa ayay ciidanku waxa ay ku gubeen deegaanka Walamowa iyo dembiga beeraha meel u dhaxaysa webigana u jirta 3 kilomitir ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, saraakiisha ciidanka kamaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay dileen sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee duleedka gobolka shabeellada hoose. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanada Basro iyo Daniga oo ay ku wada sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal geystay khasaare ay isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada lagu dagaalamay gebi ahaanba ay gacan ku haynta ururka Al-Shabaab kala wareegeen, haddana ay iyagu dadka u fidinayaan adeeg deegaanadaasi ku sugan oo in badan gacanta ururka Al-Shabaab ku jiray. Dhanka kale, warar cusub ayaa ka soo baxaya laba nin oo dhakhaatiira una dhashay dalka Kuuba oo la sheegay imaanta in ururka Al-Shabaab ay sii daayeen
dowladda Soomaaliya dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegaya in xarakada Al-Shabaab ay sii daysay laba dhaqtar oo u dhashay dalka Kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha dalka Soomaaliya. Goorsii horreysay oo maanta ahayd ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya uu sheegay in dhakhaatiirta la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii in laga tagay kadib wada xajoodyo muddo socday. ila wareedyo dhowra ayaa waxa ay u sheegeen AP in sirdoonka Soomaaliya oo matalaya dowladda Kuuba ay galeen wada xajoodka lagu sii daynayo dhakhaatiirta kadib markii la tusay muuqaal la cadeynaya in dhakhaatiirtaasi ay weli nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka wareynin arrintaas. Wararka iyo warbaahinta caalamka qaarkood ay sii daynayaan oo sheegaya in la sii daayay dhakhaatiirta Kuubiyaanka ah ee lagu haystay Soomaaliya waa waran ka soo bixin dowladda Soomaaliya, waa war la abuuray ayuu Cawad sheegay. Sidoo kale, sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuba oo asagana lagu magacaabo John Antonio ayaa waxa uu beeniyey in la sii daayay labada dhakhtar ee lagu kala magacaabo Azanerere iyo sidoo kale Lady Claudine Hargis. Dadaallo xoogan ayaa socda oo la sameynayo si loo xaqiijiyo xorriyadda labadani dhakhtar iyo inay dalkooda ay si nabdoon ugu soo laabtaan ayuu yiri. Al-Shabaab ayaa dhakhaatiirtani kasoo afduubtay magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Abriil ee sanadkii 2019 iyaga oo dilay mid ka mid ah ciidamadii ilaalada u ahayd dhakhaatiirtaasi. Degegale garoonka diyaaradda ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay haweeney ilmo yar soo xadaya. Taliska booliska ee degmada Gureceel iyo laamaha amniga ee garoonka Aadan Cade oo iska kaashaday qabashada gabar shalay talaadadii laga soo kaxaystay degmadaas. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Gureceel Maxamed Maxamuud Seerar ayaa waxa uu sheegay in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in gabadhaas oo laga soo afduubtay deegaanadaasi laga duulinayo garoonka diyaaradda ee magaalada Muqdisho, sidaasina ay uga howlgaleen ciidamada booliska ee magaalada Muqdisho. Waxaa Taliya Seeraar u sheegay in booliska Muqdisho ay xiriir la sameeyeen diyaaradda Gureceel kasoo baxdayna ay tuumeen in gabadh lasoo qaaday ay soo raacday. Ciidamada booliska garoonka diyaaradda Xamar waxa ay sheegeen inay qabteen haweeneydii iyo gabadhii yarayd oo lasoo xaday oo badqabta. Taliya Seeraar ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Gureceel ay ka xireen haweeneyda falkaasi samaysay, dadkii ay ku degtay oo ay la joogtay intii ay falkaasi abaabulaysay. Carruurta la xadayo ayaa waxa ay aada u kordheen muddooyinkii dambe gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee dalka. Waxaa jira shabakada waaweyn oo ganacsi kuwaasi oo mar walba carruurta Soomaaliyeed xada, waxaana shalayto degmada Afgooya lagu qabtay laba nin oo iyaguna laba ilmood soo xaday oo markaasi isku dayayay inay dhoofiyaan. Degegale, dowladda Soomaaliya waxa ay wax ka bedeshay heshiiskii dowladda Turkiga ay kula gashay inay wax ka bedesho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshiis cusub waxa ay la saxiixatay shirkadda Albarka ee maamusha dekedda weyn ee Muqdisho, taasi oo laga leeyahay dalka Turkiga. Kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maadi Maxamed Guuleed ayaa goobjoog waxa uu ka ahaa halkii maanta lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo ku egaa 5 sano ee inagu soo aadanna. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2014 ayay shirkaddani heshiis waxa ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in heshiiskaasi uusan u dhannayn habraacyada lagu maamulo dekedaha caalamiga ah. Kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay in macnaha ay u leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in dib u eegis iyo horumarin lagu sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay tahay mid aad u sarreeya. Sidaasi darteed, dowladdu waxa ay wax ka bedel ku sameynaysaa heshiiskii hore ay shirkadda ula gashay, iyada oo hadda loo qabtay inay 5 sano ay wax ka bedel rasmi ah ku sameysa garoonka magaalada Muqdisho. Heshiiskani cusub waxaa dowladda Soomaaliya u saxiixay sii hayaha wasiirka wasaaradda dekedda Soomaaliya Maryan Weyse, halkaa shirkadda Albareegna ee laga leeyahay dalka Turkigana uu u saxiixay Axmed Saami Israel oo isaguna ka socda dhinaca shirkaddaasi. Ilowna, ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sii daayeen dhakhaatiir u dhashay waddanka Kuuba oo ay dhowaanta ka afduubteen dalka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sii daysay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo muddo ay ku haysteen gudaha Soomaaliya, waxaa goor dhaweyta sidaasi shaaciyay saraakiil sarsare. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Associated Press in dhakhaatiirta la sii daayay dhammaadkii toddobaadkii in laga tagay kadib wada xajoodyo muddo socday.
sargaalka oo codsaday in aan magiciisa la shaacinin ma uusan bixinin wax faahfaahina oo intaasi ka sii badan. Ila wareedyo dhowra ayaa u sheegay a b in sirdoonka soomaaliya oo matalaya dowladda kuuba ay galeen wada xajoodka lagu sii daynayo dhakhaatiirtaas kadib markii la tusay muuqaal caddaynaya in dhakhaatiirta ay nool yihiin. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka kuuba Bruno Rodriguez oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu xaqiijiyey in la sii daayay dhakhaatiirta waddankiisa, waxa uuna dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey inay caawimaad ka geysatay. waxaa kale oo uu sheegay in uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawada. weli ma cadda halka ay iminka ku sugan yihiin dhakhaatiirtaasi. Al-Shabaab ayaa dhakhaatiirtani waxa ay ka soo afduubatay magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Abriil ee sannadkii 2019 iyaga oo dilay mid ka mid ah raggii ilaalinayay kadibna la galay Soomaaliya intii ay ka haysteen. dhanka kale weerar khasaare geystay ayaa waxaa lagu qaaday mar kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareebe. wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in xalayto dagaalyahanna ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar loo adeegsaday hubiyayaal ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee ku yaalla magaaladaasi Dhuusamareebe. weerarka hubiyayaasha ee lala beegsaday garoonkaasi ayaa waxaa la sheegay inay laga soo tuuray dhanka koonfur bari ee caasimada Galmudugga. ila deegaanka ah ayaa waxa ay noo sheegeen in madaaficdaasi ay qiyaas ahaan gaadhayso ilaa 10 madfaac, isla markaasina ay ku dhaceen hareeraha garoonka Ugaas Nuur oo ay degan yihiin ciidamada howlgalka AMISOM, gaar ahaana kuwa ka socda dalka Jabuuti ee loo yaqaano Hil Walaala. ugu yaraan ilaa 2 qof ayaa waxa ay ku dhaawacantay hubiyayaashaasi, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Dhuusamareebe. sidoo kale waxaa haatani socda baadhitaan dheeraada oo ay wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareebe. ciidamada huwanta ayaa lagu soo warramayaa inay isku fidiyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana deegaanada la tuumayo, inay laga soo ganay madaaficdaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilowday in ay weerarra ku qaadaan caasimada Galmudug oo sannadihii lasoo dhaafay ka caaganay dagaalka kooxdaasi, waxaana horay gobollada dhexe ka saaray ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hadda meesha ay ka saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay su'aali ka taagan tahay hal sabab darteed. hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo wareysiisiinaya mid ka mid a TV-yada maxalliga ah ayaa waxa uu sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay su'aali ku jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu halbeeg ka dhigtay joogitaanka ciidamada midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo gacanta ku haya goobaha ugu muhiimsan dalka sida madaxtooyada, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, dekedda magaalada Muqdisho, xarunta baarlamaanka iyo goobo kale oo muhiim ah. waxa uu barnaamijka uu ka qayb galay uu ka sheegay in dib u hanashada madax bannaanida Soomaaliya ay bilaaban doonto maalinta askariga Soomaaliyeed loo dhibo wax walba, balse inta ka horreysa ay su'aali ka jirto inaan nahay dal madax bannaan siduu sheegay. inaysan Soomaaliya weli madax bannaanayn oo ay nusqaan tahay waxaa halbeegu ah maalintii laga wareejiyo askariga Ugandayska ah ee filla Soomaaliya jooga furaha xafiiska madaxweynaha, ayuu yidhi hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. inta ay ciidamo ajnabiya hayaan amniga filla Soomaaliya, amniga garoonka diyaaradaha, amniga dekedda, ama amniga xarunta baarlamaanka, madax bannaanida Soomaaliya su'aal weyn ayaa ku jirta. dadkaasi ajnabiga ah ee u yimid Soomaaliya inay xalliyaan dhibaatada Soomaaliya dhexdooda taalla, maalinta la iska fasaxo askariga Soomaaliyeedna loo dhibo ee Soomaaliya ay gacanta u gasho askariga Soomaaliyeed, markaasi ayay bilaabanaysaa dib u hanashada madax bannaanida dalkeenna, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar xooggan ku qaadeen gudaha dalka Kenya. faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanna ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen qayb ka mid a gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo xadla wadaaga Soomaaliya. weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday gaari basa oo ku socdaalayay inta u dhaxaysa degmada Ceelwaaqa iyo Kutulwa. gaadhiga la weeraray ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Mandheera, waxa uuna ku sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi, sida ay xaqiijiyeen saraakiil booliska oo ka howlgala gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. sidoo kale, saraakiisha amniga ayaa waxa ay xaqiijiyeen in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa 8 ruux oo ka mid ah rakaabka la socday gaadhiga, kuwaasi oo ay soo gaareen dhaawacyo daran.
ciidamada booliiska kenya ayaa sidoo kale howlgalla waxa ay ka bilaabeen deegaano dhowra oo dhaca xadka ay wadaagaan dalalka soomaaliya iyo kenya dhinaca kale dagaalyahanna ka tirsan dhaqdhaqaaqa al-shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar culus waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada kenya ay ku leeyihiin magaalada wajeer oo iyana ka tirsan gobolka waqooyi bari kenya sida ay wararka sheegayaan weerarka oo uu xigay dagaal toosa ayaa si gaara waxa uu uga dhacay deegaanka konton oo hoos taga degmada qorof xaraa halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada dowladda kenya wararka ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare ay isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi iyo weerar ka horreeyey inta badan dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa weerarna khasaare geysta waxa ay ka fuliyaan gudaha dalka kenya gaar ahaana gobolka waqooyi bari ee waddankaasi dhanka kale shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa la siiyey amar la xidhiidha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa warqad ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ay baadhitaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda sida lagu caddeeyey warqaddani baaritaankaasi ayaa waxa uu la xidhiidhaa ammaanka waxaana lagu socodsiinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyada oo la ogeysiiyey xafiisyada nisa ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha warqaddani ayaa ku taariikhaysan 3 Oktoobar waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan sidiiq xirse warfa iyada oo laga codsaday hay-adaha dowladda inay arrintaasi baaritaanka ah kala shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaanu si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka inay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo baaritaan amni ay ku samayn doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha kala duwan iyaga oo waraysi iyo diiwaangelin intaba ku samayn doona si loo hubiyo badqabka amni ee la xidhiira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda ayaa lagu yidhi qoraalkaasi.